asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaroon oo saacadan halkan aada ka daawan doontaan haddii ay beydmo ra-iisul wasaaraha dalka ethoobiya oo khadka talefoonka kula hadlay xogeyaha guud ee qaramada midoobay kadib markii uu guula waaweyn uu kasoo hooyay dagaalkii uu kula jiray t b l f jabhadda o l a oo sheegatay inay wado howrgallo ballaaran kuwaasi oo ka sameynayso deegaanada ay ka arrimaan ee oromiya hay-adda e, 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 w f v oo raashiinkii ka joojisay magaalooyinka axmaarada ee dhibaatooyinka baani ay ka jiraan ciidamada militariga ethoobiya oo dhul hor leh la wareegay ciidamada suudan oo dhoolatus ballaaran sameynaya daawadayaal kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan ra-iisul wasaaraha dalka ethoobiya doctor abiy axmed ايا وحا او خدك تليفون كا أو اللي حوغا يها قود قرامد مدو بي انتونيو راس وحونا كلها اللي ارماها حساسيق اه يدقا ذاك كتاقن دل كيسا <أيّ> وحا او كان خدك تليفون كا وين وكسور ووينو كسو دما دي لاي شاي حوغا يها قود قرامد مدو بي انتونيو راس يوليو ayaa raiisl wasaaraha waxa uu boggiisa uu kusoo qoray wadahadaladii uu la yeeshay madaxdan sarsare in guule waaweyn laga gaaray inkasta oo abiy axmed uusan faahfaahin ka bixinin hadalka uu la yeeshay hogaamiyaasha midooda afrika iyo qaramadii midoobay haddana waxaa la filayaa in uu weydiisanayay in beesha caalamka ay taageerto howlgallada uu wado docor abiy axmed beesha caalamka ayaa inta badan waxay aad uga soo horjeeday howlgalladii ballaarnaa ee uu sameynayay doctor abiy axmed inkasta oo midooda africa iyo qaramadii midoobay ay e aad u doondoonayaan mar walba in ay sameeyaan eexal waara laga gaaraa dalka ethoobiya waxaa inta badan ay e, ku baaqayeen in dagaalada ka socdo dalka ethoobiya in miiska wadahadalka la imaado isla markaasina la wada xaliyo balse dagaalka uusan xal noqon doonin beesha caalamka ayaa inta badan waxa ay ku dhaliilaysay abiy axmed qaabka uu u maareeyay dagaalka isla markaasina waxa ay ugu baaqayeen in uu wadahadal uu la furo jabhada o l a o jabhadda t b l handhehe iyo weliba o l a oo labaduba ah mucaaradka isgarabsaday isla markaasina inta badan hadda dhibaatada ugu ba-an ee ka jirta dalka ethoobiya horseed ka ah

qabaa-il ka tirsan kuwa oromada ayaa waxa ay ku biireen dagaalka jabhadda hadda ay wado kuwaasi oo sheegay in ay dagaalka ay qayb ka yihiin isla markaasina ay kasoo horjeedaan colaadna ay kula jiraan dalka ethoobiya waa kubiisa ee waa militariga ethoopiya kuwaasi oo inta badan doonayo inay xoog ay ku mahmulaan dhulka oromada jalemiro taliyaha guud ee ciidanka jabhadda oromia ayaa waxa uu sheegay in uu shir weyn u qabtay shacabka gobolka islamarkaasina uu ugu baaqay inay taageeraan jabhadda si ay usii wadaan dagaalka ay kula jiraan militariga dalka ethoobiya jabhadani ayaa inta badan waxa ay kalsooni ay ka haysataa cidmda jabadan ayaa waxa ay kalsooni badan ay ka haysataa dadka degaanka oromada kuwaasi oo inta badan ee taageero siiyey amaba mataqanaaye u riyaaqsan habka ay jabhadani ay u wado amaba dagaalka ay kula jirto dowladda federaalka ethobia jabhadani ayaa in tan iyo markii ay ku biirtay jabhadda kale ee t b l f amaba kuwa t d f ta ee hadda dagaalka kula jiro dawladda federaalka ethobia waxa ay samaysay isbeddel balaaran taasi oo inta badan ay ku sheegaysay inay la wareegi doonto qayba muhiim ah oo kamida dalka isla markaasina ay qabsan doonaan alisababa waa sida iyaga hadalka a udhigeen inkasta oo aan la dhayeelsan karin awoodooda haddana inta badan militariga dalka etobia bio uma kabadaan jabhadani waayo dhulka ay ka arimiyaan oo oramiye eh inta badan dagaalo laxaad leh oo iska hor imaadaan ciidamada militariga iyo weliba kuwa o l kama dhicin markii la eegona aad ayuu u yaraa markii loo fiiriyo dagaalada guud ee kasocdaa ithoobiya kuwaasi oo u dhexeeyo kuwa milatariga ethoobiya oo garabsanayo ega deegaanada jabhadahooda iyo weliba kuwa o l a amaba t d f ta dagaalada ka socda guud ahaan dalka ethoobiya ayaa hadda waxa ay galeen marxalad cusub tan iyo markii abiy axmed uu dagaalka u galay isla markaasina uu jabhadihii halkaasi ka jiray uu u geystay jab aada u xoogan taasi oo inta badan jabhadihii halkaasi ku sugnaa ay aada uga walaacsan yihiin xaaladaha hadda halka ay marayaan ra-isal wasaare abi axamed ayaa waxa uu ku sameeyey isbeddel ballaaran dagaalka tan iyo markii uu dagaalka uu galay taasi oo keentay in jabhada badan oo ka mid a kuwa hadda doonayay inay soo baxaan inay quus ay ka gaaraan kadib markii la quusiyey jabhadii awoodda badneed ee inta badan soo qabsatay dhul aada u ballaaran taasi oo doonaysayna in ayyada lafteedu ay ka arrimiso gudahan dalka ethoobiya hay-adda w f v ayaa waxa ay raashinka ay ka jartay ayaa layiri gobolla amaba qeybo kamid ah magaalooyinka axmaarada kuwaasi oo dhibaato badan ay ka jirtay w f v uu raashinka ka joojisay magaalooyinka ku yaala gobolka axmaarada gaar ahaan kombolja hay-adda cunada adduunka ee w f v ayaa raashinkan ka joojisay qeybintiisa ay ka waday magaalooyinka combolsa ee desain eedalka ethoobiya kadib markii la billiqaystay gargaarkii bini-aadinimo ee shaqaala luameyyshaqaalahana lagu sameeyey cabsigelin ballaaran taasi oo qaramada midoobay ay sheegtay inay dhacday arbacadii shalayheed afayeen u hadlay qaramada midoobay ayaa waxa uu sheegay inay tahay xadgudub in loo geysto billoqo raashin la geeyey combolto kuwaasi oo ay geysteen dadka deegaanka kuwa kamida weliba jabhadaha inta badan raashinka halkaasi la geeyey ayaa waxaa maamulayay shaqaalaha ehay-adda laakiinse waxa ay hadda ayla kulmeen caqabad ballaaran taasi oo keentay in dadkii u baahnaa raashinka inay gaari waayaan taasina ay sababtay in hay-adda guud ahaanba ay joojiso in raashinkaasi ay ka qaybiso

balse hay-adda ayaa hadda waxa ay ku andacooneysaa in raashiinka haddii la doonayo in dib loo bilaabo waa in la helo dad ammaankooda ilaaliyo isla markaasina ka hortago in loo geysto bililiqo militariga dalka ethoobiya ayaa maalmihii u dambeeyay guulo waaweyn ka gaarayay dagaalka uu kula jiro t d f ta iyaga oo iskaga baxaya deegaan hor leh ayay milatariga ethoobiya waxaa u suurta gashay inay dib ula wareegaan isla markaasina ay qabsadaan dhul aad u balaaran iyagooo kusii socdo dhulka xagga iyo waqooyiga weliba dhanka caasimada tigreyga ee maqale ciidamada ayaa waxaa laga yaabaa in isbuucyadan soo socdo ay galaan magaalada maqale ciidamada suudan ayaa waxa ay bilaabeen inay dhoolatus balaaran ay sameeyaan

inta badan waxa ay wadeen ciidamada suudan in ay dhowlatus ay ku sameeyaan xuduudda isla markaasina ay dagaal u cilaamiyaan inay la galaan dalka ethoobiya daawadayaal waxaa intaasi nogo dhan waruxi dal dibad inagasoo gaaray oo halkan aad kala socoteen intaan warka mid kiii kuibin hadee beedmo nabad galyo